كوي مريان ما نعرف منه وكليا ما شاء الله ما شاء الله شعب الصومال لان هذا كسوة جبتك قيمة ذكهرة عيدا كم يضع عيدا كاسي أو عيدا ماذا لو يقانه أو عيدا كلو يقانه كما دوستة أيا ثومر أيا ولا ولا بس أيا
ciidanka kamaan dowsta ee militariga jamhuuriyadda Soomaaliland aamusna baynu ku daawanaynaa waa halkii ay u dhimatay rankii ciidanka weey een indho mushruucsan baynu ku eegaynaa insha allah soo dhawaada hagaag ee mandaqada inagu dhowdhow waxaynu ka maqalnaa ciidamo loo hagoobay inay magacyo xayawaan iyo wax la mida leeyihiin laakiin ciidankan ciidan aynu aragnay oo baryaha aynu garan karno oo aynu wax ka sheegi karno maaha waa ciidanka kamaan dowsta oo xambaarsan waxa la wixii ay agab colaad iyo dagaal iyo halganba uga baahnaayeen maasha allah tabaarakallah allah inoo barakeeyo inagu ciidankeena magac xayawaanka loo bixin mayno